ku xignow badda cas 24 tv xogayaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka xisbiga wicid axmed xirsi ducaale oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga wicid uu ku leeyahay magaalada burco ayaa waxa uu ka hadlay shiruu dhowaan kaga qaybgalay magaalada burco ay lahaayeen qaar ka mid a beelaha wadadega somalilan ee samatalis waxaana uu yidhi sidan gobolka tagdha runtii waa gobol aad iyo aad somalilan ee muhiima waxaan ku soo beegmay wiig runtii shirarkii beelaha qaar ka mida dega gobollada somalilan ay halkan ku qabsadeen oo runtii ahaa markii dambena shir lagu wada marti qaaday ummadda reer somalilan oo dhan aad iyo aad runtii loogu farxay qodobadii ka soo baxay iyo qaabkii uu qabsoomayba hadday yihiin beelihii qabsaday iyo hadday yihiin guud ahaan somalilanba runtii iyagana gobolka tagdheer iyo beelaha qabsadayba waxaan ugu hambalyeynayaa shirkaas sida quruxda badan leh usoo dhammaaday dhowr casho ka hor waa hambalyo kaloo gobolka tagdheer runtii aan u dirayo. Sidoo kale xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid axmed xirsi ducaale ayaa hambalyo iyo bogaadin u dilay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka tagdheer, taasi oo maanta kulankoodii ugu horreeyey kaga qayb galay xarunta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid uu ku leeyahay magaalada burco. Xafiiska iyo maamulka gobolka tagdheer ee xisbiga wicid oo runtii ahaa maamul cusub oo dhowaan la dhisay aanan ugu imi anigu hambalyo iyo duco iyo dardaaran wixii aan u jeedin karo maadaama ay yihiin maamul dhowaan la dhisay oo xisbiga u dhowaan si activity-ga xisbiga ee gobolka loo dardargeliyo gobolka u magacaabay guddoomiye iyo xoghaye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyihii degmada iyo xubno kale oo runtii muhiima aad iyo aad baan runtii u jeclaa maanta inaan u imaado waan u imiyo aadna runtii waan ugaga mahadnaqaya soo dhoweyntooda ay ii sameeyeen aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsanahay maamulka iyo shaqada ka socota gobolka tagdheer iyo degmada burco intaba aad iyo aad waxaan u rajaynayaa arrimaha heer qaran ee maanta siyaasadda somalilan ay ku socoto inay tahay gobollada buddhiga u ah gobolka tagdheer meelihii meeshii ugu horreysay somalilan laga aasaasay ee maantana ilaa iminka ay tahay tiir dhexaadka somalilan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guud ahaan reer tagdheer iyo gaar ahaan wicid xisbiga wicid iyo gobolka tagdheer maamulkiisa iyo taageerayaashiisa iyo xildhibaanadiisaba ummadda reer somalilan uga ducaynaya ilaahay subxana watacaala inaanu ina soo gaadhsiin xanuunka ummadda dunyadii maanta khalkhaliyeyna ilaahay inaan inuuna soo gaadhsiin ilaahay subxana watacaala ducadeennaa iyo dadaalkeenna aynu samaynay xukuumad iyo shacab iyo xisbiyaba aynu isu kaashanayna ilaahay inuu inoo rumeeyo oo midhadhal inoo noqoto oo ilaahay inagaga badbaadiyo xanuunka ummaddu ay maanta argagaxa ka qaaday adduunyadu. Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, Burco.